waxaan leeyahay shacabiga gobolku ha isku tashado hana ogaado waxay xaq u leeyihiin. Airportada imika waa la dhisay, magaalooyinka berbero waa la dhisay, kabrucada waxaan uga baahannahay waxqabadkii uu nagu yiri waan dii qabanaynaa markuu xilka doonayey inuu dad nooga dhameeyo intaa u hadhay. Dhaqaalaha dal iyo dad kasta waxa uu ku tiirsan yahay kaabayaal ay lagama maarmaan tahay horumarintooda. Horumarinta kaabayaasha sida jidadka, dhulka, dekedaha, madaarada, adeegyada korontada, isgaarsiinta, biyaha, iyo nidaamyada caafimaadka iyo waxbarashada. Somaliland 30 sano ee jirtay waxay dowladda iyo dadku iska kaashadeen horumarinta kaabayaasha dhaqaale. Badankooda waxaa laga qabtay isbedelo la taaban karo, iyadoo ay sidaas tahay. Haddana waxaa jira kaabayaal hore u shaqayn jiray oo imika xaniban, bal suurayso adeeg dowladeed oo aan shaqayn. 12 sannadood ee u dambeeyey waa adeeg ay reer buur aaminsan yihiin inuu ahaa kii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo deegaanada Soomaaliyeed markii burco ahayd caasimadii maxamiyadda Ingiriiska ee Somaliland. Waa adeega duulimaadyada cirka. Maanta magaalada burco ma laha madaar ama gegi diyaaradeed. Maanta burco waxbay sugaysaa, waxay sugaysaa madaarkani waa xidhan yahay, bay burco qabtaa. Madaarkani waa xidhan yahay in burco loo fasaxaabay rabtaa. Burco waxay leedahay, madaarkii burco waa xidhan yahay. Maxaa xidhay? In madaarkan la sameeyo runweygii laamiga ha laga sameeyo, in bal galbeed dhisanta inta baaqiga ah hadhay Somaliland in bari la dhisaa baan u baahannahay. Hadday madaar tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay, intaasaan u baahannahay. Waayo bari waxa weeyaan, bari waxaanu qabnaa maanta ma hayo wuxuu dowladda ku lahaa. Galbeed waxaa la dhisayay imika 20 sannadood baa la dhisiyey. Waxaan leeyahay shacabiga gobolku ha isku tashado hana ogaado waxay xaq u leeyihiin. Dadkan aynu dooranayna mar walba u taaganay waxyaabaha aynu ka rabnaa waxa weeyaan inay inoo qabtaan waxyaabaha aynu xaq u leenay. Marka waxaan leenahay xukuumadda imika joogta dee waa xilba kaa saaran. Qurba joogta gobolkana waxaan leeyahay waan u baahannahay inaan intaynu soo duulo burco ka digno. Dadkaygu waa xidhan yahay, wuxuu xidhan yahay muddo dheer, waana u baahannahay. Waa madaarkii caasimada labaad ee Somaliland ee magaalada Burco, waana madaarka ugu weyn gobollada bariga Somaliland. Hadda garoonku ma shaqeeyo oo wuu xidhan yahay. Waqtigii lagu jiray tartankii ololaha doorashooyinka madaxtinimada Somaliland ayaa musharrix xisbiga kulmiye ahna madaxweynaha hadda talada dalka hayaa uu ballanqaadyadii bulshada u sameynayay waxaa ka mid ahaa dib u dhiska iyo casriyeynta madaarka Burco, isagoo xilligaas dhagax dhigay dhismaha madaarka. Wixii bilaa baara way dhamaaya, marka qaranku wuu dhamaanaya. Waxaan isoo muddada ku dhamaanaya way tahay, haddii dadku su'aashaas ka rajeynaan. Horta xisbiga marka laga doon kulmiye wuu bilaabay. Haddii imika madaxweynuhu waa wuxuu baa waa rasaadareeyo waa masaraaya. Kulmiye doon wixii wada waa continuation. Waa sidii qorshayaashu u socdiday. Qorshuhu socday maalu ka jiraba. Haddii la yahay ka jiray, diyaadu oo ay ka jiray, yaadoo burco ka jiray, yaadoo ka soo jiray mashruuc uu socdaa ee kulmiyo continuation oo hawlaha u dhameystirmay isaga kaas waa xeerku ku jira. Hase yeeshee booqashadii madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ku mariyay gobolka Togdheer kama hadlin ballanqaadkii dhismaha madaarka Burco, waxaana sidaas oo kale xukuumadii u kala dambeeyay Soomaaliland iyaguna marar kala duwan ay ballanqaadeen in ay dhisayaan madaarka, balse waxba kama hirgelin oo weli waa dayacan yahay madaarkii Burco. Xidhitaanka u xidhan yahay madaarka Burco waxa uu caqabad ku noqday ganacsigii safaradii dabadda sida xajka, dalxiiska, iyo gaar ahaan qurba joogtii Burco oo maanta madaaro kale ka soo degaya safaro labaad oo dhaadheerna u soo gelaya imaantika magaalada Burco iyo gobollada barigaba. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa eribodkayagii waa khalaas. Qurba joogtayadiina maxaan ahaa meel ay ku soo degto ma hayso, annagana cidhiidhi buu naga hayaa. Waxaanu nahay annaga garoonka yagii ma dhisna. Waxaanu kaa baryaynaa inaad noo soo dhistaan kaa baryaynaa qurba joogtayadu noo timaado. Madaxweynaha Soomaaliland, waxaan ugu baaqaynaa eribodka Burco inuu noo furo ballanqaadyadii sida ka mid bay ahayd. Airportada imika waa la dhisay, magaalooyinka berbero waa la dhisay, kabrucada waxaan uga baahannahay waxqabadkii uu nagu yiri waan dii qabanaynaa markuu xilka doonayey inuu dad nooga dhameeyo intaa u hadhay.
وأربطك نقول نمسان دان يرى ويدو بلا شغالة هم ما هستان هكذا دي وقوة تهريب تيو خوال بدا المرأي دي مرقا وحن يقول باقي نمد حوينها إنه أربطك برعان ورد سوى عاصمة اللبادة سومال لاني أحمد محمد إبراهيم بقرة وركة تلفيشك سي بي اي برعو